kadib weerarkii argagixisada ayaa lagu qaaday 22-kii bisheenu soo dhaafnay xarunta ganacsiga Westgate Mall ee magaalada Nairobi. Ka warar kala duwan oo saxaafaddu ay qortay sheegayaan in kooxda weerarka qaaday halka ay ku jirtay haweeney u dhalatay dalka Ingiriiska isla markaana wadatay baasaboor South African ah. Warbaahinta dalka Koonfur Afrika ayaa maalmahan aad u hadalaysa arrinka la xiriira haweeneydan la sheegay inay qayb ka ahayd kooxda weerartay Westgate Mall taa oo haysatay baasaboor South African ah sida la sheegay. Waxna warbaahintii aad ugu faalloonaysaa in haweeneydani ay isticmaalaysay baasaboor South African ah ay u safartay dalka Kenya kadibna ay u gudubtay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalamaya geyiga Soomaaliya. Mid ka mid ah wargeysyada arrimahan wuxuu ka qoray oo lagu magacaabo ayaa shalay bogiisa hore waxa uu ku soo qaatay in dhalinyaro ka tirsan kooxda Shabaab ay ku nool yihiin xaafadaha ay Soomaalidu degan tahay ee waddan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalooyinka Johannesburg, Cape Town iyo weliba magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika. Wargeyska ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaalida ay ka sameeyaan dalka Koonfur Afrika inta badan lagu taageero kooxaha argagixisada ee Shabaab, sida uu qoray uuna ka soo xigtay laba ka mid ah dhalinyaro hore uga tirsanaa kooxda Shabaab balse iminka ku nool xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay oo lagu magacaabo Coston ee magaalada Port Elizabeth. Waa sida wargeysku hadalku u qoray: si aan wax ugu badan uga ogaano saameynta arrintan ay ku yeelan karto Soomaalida ku nool gobolkaasi, ayaanu waxaanu la xirinay Suleymaan Macalin oo ka mid ah madaxda jaaliyadda ee gobolkaasi, waxauna inoo sheegay arrinkani inuu yahay mid lagu weeraryo Soomaali. Niyow, tan wargeyska waxay ku saabsan tahay waa tii hore oo Daily Dispatchka waxay ku saabsanayd dacyadeen uu la dacyadeynay Soomaalida. Inaad aragta ma ogiyo, waxaa fiican lahayd inaad aragtood akhrista cawda waa yaabi lahayd. Waxaan rabaa haddaad berri inaad ka howlgalo arrintaas, macnaha inkastoon maanta beeninay oo heralka iyo wargeysyo kale aan kusoo qornay inay waxaas dhan waxba kama jiraana ay tahay, oo macnaha ereygii ay kusoo qaateenba uu ahaa macnaha don't link with us Al-Shabaab in South Africa. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Western Cape, Bene Muudi Muuse Afrax, oo maanta la hadlay telefishinkii qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Cape Town, ayaa sheegay in hadalkani uu yahay mid been abuur ah, isla markaana kooxda Shabaab ay yihiin koox argagixisa oo xasuuq ba'an ka geystay gudaha dalka Soomaaliya aysan jirin wax xiriir u dhexmari kara. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan saxaafadda naga soo qayb gashay shirkan. Waa arrin muhiima. Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye dhibaatada oo shalay uu soo qoray ugu muhiimsan wargeyska, wargeysyada dalka mid ka mid a. Waxaanu leenahay waa ka soo horjeednaa, waana been abuur. Wax ka jirna ma jiraan wax Shabaab la yidhaa ama wax argagixiso la yidhaa ee halkan ku noolna ma jiraan, ama arrimo ka soo horjeeda dowladda South Africa halkan ka jira ma jiraan. Waxaan leenahay dadka halkan jooga sida ugu badanba waa dad ka soo cararay argagixisada ama kuwa Al-Shabaabka sheegan ee ka soo horjeeda. Marka waxaan leenahay waa been, wax ka jirna ma jiraan, waa arrimo buluudka siyaasadeed ah, waa arrimo Soomaalida lagu qalqal gelinayo, waa arrimo lagula dagaalayo dhaqaalaha Soomaalida, horumarkii deegaanka ka geysteen waa arrimo lagula dagaalayo. Marka waxaan leenahay wax ka jira ma jiraan, waana beeninaynaa. Sanadkii 2009 wixii ka dambeeyey ayaa waxaa jiray warar arrimahan la xiriira oo si weyn ugu soo laablaabtay dalka Koonfur Afrika, iyadoo hay-adaha ammaanka ee sirdoonka wadamada reer galbeedkuna ay dhowr mar oo hore ay shaaciyeen in ay jiraan xerooyin lagu tababaro kooxaha Shabaab oo ku yaalla meelo ka mid ah magaalooyinka dalka Koonfur Afrika, isla markaana ay macquul tahay inay weeraro ka geystaan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo warbaahinta qaarna ay soo bandhigeen liiska rag badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada oo wadamo badan oo caalam ka tirsan qaraxyo ka geystay kuwa uu isticmaalayay baasaboorro South Africana. Waxaana ka mid ah raggaasi Fasuul Cabdalla oo ciidamada xoogga Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho bishii Juun ee sanadii 2011. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.